kadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta Soomaaliland la leedahay wada hadal ku saabsan sidii ay shirkadu duulimaadyadeedii dib uga bilaabi lahayd Soomaaliland kadib markii ay Soomaaliland shirkadaasi ka joojisay inay timaado garoonka ciyaal ee magaalada Hargeysa shirkada Fly Dubai ayaa ka noqotay hawada Soomaaliland bishii Maarish iyadoo qaadatay amar ay dawladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada waxaana Soomaaliland markaas kadib shirkada ku wargelisay in laga joojiyo duulimaadyadii ay yiman jirtay madaarka ciyaal ee magaalada Hargeysa. Afayaan u hadlay shirkadda Fly Dubai ayaa u sheegay CH Aviation inay Soomaaliland ka joojisay duulimaadyadii balse ay kula jiraan hadda wada hadal. Waxaanu xaqiijin karnaa inay taasi dhacday, waxaan sii wadaynaa wada hadal furmo oo arrintan lagala yeesho mas'uuliyiinta ay khusayso. Sidaas ayuu yiri afayaanka shirkadda u hadlay. Sida uu sheegay, CH Aviation duulimaadyadii Fly Dubai ee FZ661 ee 19-kii Maarich ee Hargeysa ku soo socday oo ka soo kicitimay magaalada Dubai ayaa dib ugu noqday dalka Imaaraadka Carabta kadib markii ay dawladda Soomaaliya joojisay duulimaadyada waana tallaabada sababtay in shirkaddan laga joojiyo duulimaadyadii ay ku yiman jirtay Hargeysa.